ilaahay baa mahad leh. Mar labaad kulanka buuggan ogaatuska nolosha ee laga qoray Hadraawi ee Cabdishakuur Heer Sare qoray, aad baan qoraaga ugu mahadinayaa tacabka uu geliyey. Bulshada ka soo qayb gasheena mar labaad waa idin mahad celinayaa, waayo ku dhayda waxaan ka mid ahaa guddidii qabanqaabisay kulanka. Intaa markaan ka imaado Hadraawi, waan suutiriyeeyo, wuxuu yidhi qofka ii duceeyo ilaahay ku darajee, qofka iga ducaysto dumadaada weeya. Marka waa u ducaynaynaa ilaahay ha caafiyo cimriga iyo cibaadadana ha u barakeeyo. Intaasi waa Hadraawi. Buugga wax badan ka odhan maayo, waayo qoraal dheer baan ku daray. Qoraagu markii uu buugga waday iga codsaday, Hadraawi wixii aan ka aqaanay qoraaga waxaan ciwaan uga dhigay Hadraawi iyo hunda ogaalkayga, yacni inta aan ka aqaano. Marka waxaa ku jiray qoraalkaas aan ku soo qaatay gabay aan filayo inuu tiriyey 1966. Waxaan umaleynayaa gabaygaas inaanu meel kale ku qoray islaan filayo. Wuxuu odhanayaa, waa duni Iblis loo diruu jaray aloolkiiye, afartay ku taagnaan jirtaa qaar aboor cunaye, adhaxdu ka sii liicayaa udubdhexaadkiiye, hor ilaahay waxaad geysatay baa adiga kuu yaalle, hays odhan abaaraad gashaa aadmi soo celin. Gabaygaasoo xilligaa tiriyey baan yaan tusaale u soo qaatay. Inta kale dee waxaan jeclahay inaanan akhristaha ka carshacarshayn, waxaan u dhaafayaa dadka akhrisan doona, laakiin maaseero kooban baan tirinayaa oo Hadraawi ku saabsan. Siciid Jaamac nin la yiraahdo oo ku daray isaguna qorma buugga ayaa wuxuu ku bilaabay, haddii ay jiraan malyuun qof oo Hadraawi yaqaana, waxaa xaqiiqo ah inuu qof waliba si gaara u yaqaan. Marka aniguna malyuunkaasu baan ka mid ahay, aqoonta aan u leeyahay ayaan soo gudbinayaa. Sawaad waxay tidhaahdaa, jid ma la martay, jabad ma la gashay, jiriin ma la cuntay, intaaba Hadraawi waanu wada marray. Marka maanso kooban ayaan kaga baxayaa oo leeyahdo Hira, oo aan ku tusaalaynayo uun shakhsiyaddiisi kaalintiisii sugaaneed siduu nolosha u arkayay. Aan ku tusaalaynayo qofkii si kale u yaqaanaa waxba yuu igu ceebsan aan usan u aqaano. Asaasi waxay leedahay, hasha badisa geelaba Hira loogu yeedha. Huwan garashadeed iyo xagga iyaga Hadraawo, himilada dadweynaha ninu hiishay baa tahay, halista iyo waxyeelada nin hilaasay baa tahay, dhaqanka iyo hidaha guud nin horseeda baa tahay, hawraarta maansada ninka lagu hirtaa tahay, heeganka iyo wadanigii hadhsan waayey baa tahay. Hanti iyo nimaan ho hunguraynin baa tahay, hayb iyo qabiilnimo ninka haajiraa tahay, hal adayga waayaha geedkan hubaa tahay, halkankii iyo caroogii halkaraan qoraata. Adduunyadu hir weeyo qofnaha ka hodhan waa, hibashada dareen kale waxaan ugu halaan halay, hayinimu ka jiifsaday hirtaanyaday waa. Haad iyo waraabuhu raqda kuma heshiiyaan, bulshadana halyaygiyo horri uma sinaan karo. Inta hibada eebiya afka hooya nool yahay, hadalhaynta magaciyo halhayskaagugu jiri. Murti hogatuskeedaad hal abuur ku mariso erayada haldoorka ah horaad noogu sheegto, haweenka iyo kalgacalkaad heegada dul saarto, hooyaalaydii gabay gudgudaan hambaynine, halaan kugu xasuustiyo, halaan kugu xurmeeyaba hadalhaynta adigaa hiyigayga kaga tegay. Dayar habaqleheed iyo kolay habar dugaag tahay, hilowgii iyo kalgacalkii laysku soo hallayn jiray, hantidii iyo waxsiintii hagarla'idu dheerayd, heemaalka sharafkii iyo haybaddii iyo isdhowrkii, hibadii iyo aqoontii amrashada ka saahiday, anigaan halbeen iyo hilbi ceedhin kugu rarin, taariikh haraysiyo halqabsiga runtaata, hanqarkii iyo hilaacii ku hagoogtay guushow, hambalyada dadkaagiyo hiilkoodu kugu filan, noloshana hirdoogliyo hadhac baad ku naaloon, dhimashiyo haddaadana hoygaagu waa guul, helinkaagu waa nabad, hoobaantii fardowsoo rabbi kuu hagaajiyo hurdo iyo nimcaad dugan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.